dagaal culus ayaa mar kale ka bilaabmay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada somalilan iyo jabhadaha deegaanka oo garab ka helaya kooxo kale oo dibadda gobolka ka yimi waa dagaal saacado qaatay sida ay sheegayaan wararka ka imanaya laascaanood oo teelteel ah xilli labada dhinac ee dagaalamaya ay isku eedaynayaan in dhinacba kakala weeraray lamana xaqiijin karo sida dhabta ah ee ay waxu jiraan khasaaraha dagaalka axadda maanta ayaan weli la xaqiijin karin marka laga tago sheegashooyin ay dhinacyada qaar xusayaan dhowr jiho oo duleedka laascaanood ah ayuu dagaalku ka socday maanta iyadoo labada dhinacba ay qireen war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee somalilan waxaa lagu xusay in lasoo weeraray ciidamada somalilan fadhiisimada ay ku leeyihiin duleedka magaalada laascaanood tan iyo bilowgii dagaalka sool xukuumadda somalilan وحي ورارك كحسي سي إن ويرر لغوها عيدة مدى سومالي وارك حكومة دا يمان تا وحا مامل شيغين عيدة مدى ما كاه يكو حاها ارقاق حسدو اي عي ويررين عيدة مدى سومالي لان عيدة قرن كجمهورية دا سومالي لان سيادق اي اي ساقد دفاعين ويرر كاي سو قادين كو حاها او مالبهن او دنبايي الكيس ودي كوا سو اي هو قامين ayaa lagu see yidhi warka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee somalilan dhanka jabhadaha deegaanka waxa waray sa soo saareen ay ku sheegeen in ciidamada somalilan ay laascaanood soo weerareen la iyagoo difaacay waxay intaa ku dareen in ilaa inta sool ay ka baxayaan ciidamada somalilan aanay dayn doonin dagaalka waa sida ay hadalka u dhigeen dagaalka cusub uu kusoo beegmaya iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan ayaa imanaya xilli ergo culus oo ka timid muqdisho ay wadaan dadaalo nabadeed oo laga bilaabo gobolka sool ergada ayaa garoowe ka degtay iyagoo qorsheynayay inay tagaan meelo sool ka mid ah iyo magaalada hargeysa balse dagaalkan cusub ayaa mar kale xaalka murgin karaa waxaa xusid mudan in gobolka sool ay gaareen ciidamo tiro badan iyo hublabada dhinacba gurmad u kale ah ciidamo ka yimid deegaanada puntland iyo gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya ayaa gaadhay laascaanood iyagoo garab siinayo jabhadaha deegaanka khubaradu waxay qabtaa in mar walba baaxadda dagaalku ko kordhi doono marka la eego qulqulka ciidamada iyo hubka gobolka gaadhaya dowladda etoobiya ayaa iyaduna waday dhexdhexaadin iyo waanwaan ku aadan in la joojiyo xabadda balse ciidamada oo isku dhow dhinacyada oo eedeymay isweydaarsanaya weli